Ini mo po, santi mo makan. Dunidan, malin bawa malin, haday manta, malin tado tahay. Ogo, dad badan ayakaga bahan abin, ya garib istiag, sida. Bahan, muddo tulaba sana ah, kuhanun sana ya kaywa kamid ah, magalada jowhar ay asim dahir shabelle. Gogoshan, kama usan kiin ingesta, oo dabada, oo Allah na untay hayo. Haddana qanacsanaanta nafta ayaa ah dadaal sida u raadinta daabo iyo wax la mid ah balse midkood ma abuuda labadani waalid odagan gacan ibu siiya daawadiisa hadda waa daawiyaadi iraad hooyo muumina xaji cabdi ayaa ka sheekeynaysa dhibaatada uu qabo aabahan muddada sanadaha ah xanuunsan waa iska dan yarnahay jir oo unkan taba u haynaan haysato ilaahay ma qodarnaada bishaan kulatada waas iga jiifay meeloo afka saaran waayo walaalahay waxaan ku codsanaa inaa gacan furan oo isiiyaan oo odagan gacan igu siiyaan daawadiisa hadda waa daawiyaadi iraad talab waay waa iska dad yarnahay waa iska dan yarnahay ilaahay ma qodarnaada walaalahay waxaan iga codsanaa intii odagan gacan leeu siiyo oo maxay dhahaan oo jiridan hayso anin tabar u hayno waa ujeedin marka ilaahay wax qodarnaada odagan saanas iga yahay gaari oo lagu riixo ma joogsi kara fadhigan oo saa ma ogu baahine ma soco kara gaari oo maxay dhahan oo isku fadhiisto oo isku socdo oo gacan leebu siina waa codsana taasna aniga codsanaa walaalaheeyo male ogaada sii qaad soo qaada idishi ilmihii anu waa iskur macaani ma soco kara darab meel ma geyi kara maamulka waxaan ku codsanaa igi shabeelaha dhexo waxaan ku codsanaa inaa gacan furan isiiyaan oo gacan isiiyaan oo walaalnimada iisoo taagaan gacanta iisoo taagaan oo walaalnimada iigu soo codeeyaan oo meel kasta meehi walaal oo jiro oy soomaali jirto oo gacanta iisoo deeyaan odigan waxaan iiga codsanaa daawo oo hadda tabar u hayna oo xamar dhexdiisa laga sheegi oon tabarna u hayna oo walaalaheeyo igu soo kaalmi kartiin taasna waan iiga codsanaa intii muslimiinta oo walaal eh oo gacanta iisoo deysiin aan iiga codsanaa furaashan afar saddex sagaal eber sagaal Zakriya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali warbaahinta City Jawhar waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.